محمد إبراهيم ورسام السعيد عذراوي قف ما هي وقروي ومعتصة صومرتي تاريخ ذا فنك صومالي ذا ما أفريكا با هاي نقاضنا وهاي نفهنو ذاتك إنا قدنا شيء يينا نقبلا كرني waxbada baydiko hurdaa abdiray ka dhigo aanu waagu noogu bariyay soo jeed iyo qalin iyo waraaq waxa la wax lacag aan ku doonayna ana ma jirto wax weeyaan xillada maqdi ku dhibo oo xilba ku diraya oo soo jeedinaya waajib nolosha ka jira gobnimada oo weyn baadi doonkeeda ama adkaynteeda ilaalinteeda raawi hadaan isiraahdo laba eray ka dheh waxaan oran karaa horta marka ugu horeysa waxa uu cid walba kaga soo caan yahay maansadiisa waa bad waa malxami waa maanso adduunka oo dhan gacan togaalaynaysa qaybo badan u kala guuraysa ilaa markay ugu dambaysa meeshuu isagu doonayo ku biyashunto intaa u dhaafi maayo sugaantiisa muggeeda ayaa aad u ballaaran taasuu dad badan kaga duwan yahay ta kale waxa weeye waxaan odhan karaa haddaan hadraawi bartay oo muddo badan wada noolayn saaxiibtinimo aad u qoto dheerna ayna dhex martay waxaan ku bartay waa nin isaga iyo maansadiisu isleeyihiin waxa uu hadraawi caan ku yahay ereygiisa ama qowlkiisa iyo ficilkiisu waa nimay iswaafaqsan yihiin soomaalida ka sokow hadraawi waa gabayaa ay bini'aadanka oo dhammi wax ka baran karaan waxna ka dareensiin kara maansooyinkiisu tabcan waa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta casriga ah soomaalida sidoo kale waa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta bani'aadanka oo dhan qaarad kasta oo ay ku nool yihiin sida bani'aadminnimada ah ee uu wax uga tariyey nolosha guud ahaan arrimaha bulshada horumarka jacaylka iyo deegaanka waa fariin uu dhiibo soomaalida iyo caalamka guud ahaan maxamed ibraahim warsame waa hadraawi ilaahay u sahlay falkinta asadoodanka iyo anshaxa dhaqanka soomaaliyeed maxamed ibraahim warsame hadraawi abwaanka weyne soomaaliyeed caanka ah waxa weeyaan haddii taariikhi jirto gabayga waa lagu sheekayn jiray gabayga muu lahayn luqad lagu qaado raaga ugaas baa u sameeyey hooyaladeen raaga ugaas baa bilaabay suugaanteenna hadraawi sumad badan ayuu ku soo biiriyey oo isagu ka kawahaa oo dabeelnaha sidii ku socota dhowrsoonaanta iyo urursanaanta shakhsiyaddiisu leedahay iyo sida aanu u magaranaysaa dhacdhac u lahayn dadku ay u haystaan hadraawi markay maqlaan in nin mar walba xikmaddu ay ka qubanayso oo aan afka isu darin laakiin markaad aragto inta uu hadlayo iyo dadka uula hadlayaaba siday u kooban yihiin iyo haddana ilhaamka ka soo deexanaya ayaa wax lala ashqarona aad ula yaba maxamed ibraahim warsame hadraawi shakhsiyaddiisa iyo suugaantiisa waxaan anigu u aqaanaa badweyn bilaa xeeliya anuu suugaantiisa si aan u fahmo waxaan u kala qaataa saddex qaybood oo kale ah hadduu ka hadlayo tabasho oo tabashooyinkiisa faraha badan leh ay ka midka yihiin cadaalad darro hadduu tabanayo oo cadaalad doonayo haddii uu doonayo muxuu ahaaye in sidan loo nool yahay si ka duwan loo noolaado suugaantiisa tabashada qusaysa markuu ka hadlay waxaa sameynaysaa malaha hadraawi waxaa loogu talagalay uu inuu taa un ka hadlo haddana markaad aragtay isagoo ka hadlaya talabixin suugaantiisa talabixinta ee uu talabixin soo jeedinayo iyadana waxaad sameynaysaa un malaha waxaa loogu talagalay inuu taa uun ka hadlo haddana markaad aragto suugaantiisa tilmaamaysa abuurta iyo quruxda hablaha iyo kalgacalka iyadana maaxlaha waxaad garan karaysaa waxaad garan karaysaa yacni inaad ninkaasi yahay nin qalbi nool la dee maxamed ibraahim warsame waa hadraawi waxaanu wada kulannay 1969kii tilmaamihiisa laba qodob oo degdega aan uga xuso oo aan ahayn midi waa sida uu u yaqaano ama uu ugu tolaado waxa saaxiibnimada la yidhaahdo iyo habka uu ugu gaadiido oo ay ku tahay oo macno leh oo uu yaqaan waa midda labaad ee waa halabuurka uu ku socmay oo gooniya maaha tirada intuu ka yidhaahdo maaha ereyada uu isticmaalo dadku
سوغان قف وليبا وحليه هاي مدى الخيال وحا عربي دلوغوية ده هدو فوغالك هماغا فوغال هماغا ايانو كو تلمان صنع وحيار او هدو تلمان تيدا هلك او امارا يو هدو وحو ربا انو شاقو قفكا سلوين ايو سلوين دو لبتايلادا هاي قفكا تيجي ايكو جي ايكو ايري سلوين هان كيدا ويل انجرا يسنين ugu mara ugu wara maqaar oo lugta webi u geliye xaguu ku geeyay wuxuu leeyahay suugaantiisu mar walba waxay aan ku tahay waxa qurux kasto yiraahdo tabane la yaab leh uu ka dambaysiya oo pessimistic inuu qaybtaasi aad ugu raad leeyahay baanu ku tilmaanaa inta uu jeegan quruxdeeda iyo sidee tahay sida uu u cabiray oo ku yeela iyo ugu dambeyntii wuxuu yiri kala dhimana duugay maxaan kaaga dhololaa Hadraawi uu ka xeel dheer yahay lagu asteysto abwaan gabaya ama shakhsiyad waa manhaj nololeed Soomaaliya oo dhameystiran waa wehel aad weheshan karto oo wax kaaga sheegi kara waji kasta iyo marxalad kasta oo nololeed oo aad ku sugan tahay waxaan ahay dadka ka mara kacaya abaal u haya juhdiga iyo hawsha uu geliyay af Soomaaliga falsafadda islaamka wada deganaashaha xurriyad u dagaalanka iyo xaq u dirirka waxaan ka qaadanayaa waxbarashada tuduc yar oo gaaban uu ka tiriyay gabaygiisii dheeraayay daba huwa iskuulladu waa dayeen damiininaday dhigaan dantay uma soo nuqay doctor cadaway sideen digrii cadaway sideen hadal wax weeyaan waa deeqsi waa niman adduunyada waxba lahayn wax dhaqo wax dhigo wax dhiso biri maxaad cuni waxaa la isku wada leynayaa adduunka dhalanteedka hibra Hadraawi shaqo kuma laha Hadraawi waxa weeye nin naxariis badan naxariis badan naxariis badan weeye dadkuna aanu kala xigin waxa weeye nin cilmi iyo caqli iyo garasho iyo naxariis iyo wadanimo iyo karti isku darsaday waxaa kaaga filan wuxuu yidhi lacag ay wiil lagu yidhi wiid wadaan wiil lagu yidhi wadha hayla soo gelin hayga jabin weysida buu